بسم الله. waxaan ku guda jirnay shanta hawaasul khamsa ama shanta dareemayaasha ayaan ku guda jirnay. waxaan kasoo hadalnay ayas ayaan kasoo hadalnay andhi hadda waxaan ka hadlaynaa marka nus iyo waxaan ka hadlaynaa iyo tangu ayaan ka hadlaynaa. nus maxaa ladhahay marka sanka, nus sanka the part of the sense organs waa xibnaha oo dare qeyb ka mid ah xibnaha dareemayaasha waa projectin. wuxuu nagsoo taagmay mabafta mouth waxaa qeybta sare ee afka on the face of a person waxaa shaqsiga wejiga qeybtiisa sare kasoo muuqanaya. waramse animals xayawaanada containing marka nostril ayuu ka kooban yahay san an iyo usage waxaa loo isticmaalaa marka for breathing neefsiga an iyo smelling iyo hawa waxaa loo isticmaalaa marka urka. haddii aan u gudugalno marka qaab dhismeedka uu ka kooban yahay sanka wuxuu ka kooban yahay marka external iyo internal ayuu ka kooban yahay. externalka wuxuu ka kooban yahay marka root oo qeyb waxaa waaye meesha kasoo bilaabanaysa sanka ayaa waxaa loo yaqaanaa root of the nose. back of the nose qeybta gadaale ee sanka sidoo kale wuxuu leeyahay marka oo qeyb kale oo dhanayaasha ah oo loo yaqaano ally of the nose iyo qeyb hore carada xagga kor hore ah oo abacus loo yaqaano. internaliskan wuxuu ka kooban yahay marka bone lafa ka kooban yahay nasal kaafit ayuu ka kooban yahay waa gudad ayuu ka kooban yahay. septum waxaa waaye qeybta nostrilkas waxaa waaye meesha oo sanka duleelihiisa waxaa kala qeybi marka ayaa waxaa loo yaqaanaa marka septum oo qoqobe. mucous membrane xuub ayuu ka kooban yahay oo habka turbinate ayuu ka kooban yahay sidoo kale iyo loo yaqaano isagana marin habeed oo ka samaysan laf. sidoo kale waxaa waaye synasis waa gudad ayuu leeyahay coka ayuu leeyahy oo kala noqonaya inferior iyo an iyo middle. sidoo kale beleyd saxan ayuu leeyahay saxankaas wuxuu noqon kara marka softi mid adag an iyo hard mid softi mid jilicsan an iyo hard mid oo adag ayuu noqonayaa. external kiska marka sidoo gudaha gadaal haddii aan ugu laabino aliska sidoo kale waxaa loo yaqaanaa winkis of the nose ayaa loo yaqaanaa garbaha sanka ama labada dhinac ee sanka. nasal cavitiska wuxuu noqonayaa marka ama nasal vestibula diiqin hawo ayuu marka hawaye sanka soo gelinayaa. barbar nasalka ayuu haddana wuxuu sameynayaa marka hawo am waxaa waaye marka waxaa waaye urin oo haboon ayuu waxaa waaye sanka soo gelinayaa. wallis ayuu sameynayaa walliska oo iyo waxaana sameynayaa marka oo sanka qeybtiisa waxaa waaye septumka. synasiska wuxuu sameynayaa ilaa iyo afar ayuu sameynayaa isagana oo gudud oo frontal synasis iyo maxillary synasis oo micnaha oo maxillary synasis waxaa waaye lafaha goomaha sameeyo ama qeybta waaye wejiga qeybtada hore ayay ku yaalaan. sphenoid synasis iyo smith synasis waa laba lafood oo iyagana sameynayo godad sameynayo. godadkaasna waxaa ka buuxo marka xabka ayay ku buuxaan oo mucous membraneska ayaa ka buuxo. structureka meelahaas ayay ku kala yaalaan oo sawirada sida aad ka aragtiin. sidoo kale waxaan ka hadlaynaa isagana tangu carabka. tangu carabka waxaa waaye the flesh muscular organs waa xubnaha murqaha ka sameysan oo hilibka ayaa loo yaqaana an iyo in the an iyo part of the sensory organs. sidoo kale waxaa waaye tangu carabka wuxuu ka mid yahay xubnaha dareemayaasha ka mid yahay oo shanta. in the mouth wuxuu ku yaalaa marka afka an iyo of the mammals naasleyda or amse animals xayawaana. usage waxaa loo isticmaalaa marka for testing waxaa waa redinka ayaa loo isticmaalaya linkin leefida ee loo isticmaalaya suuloowi iyo laqitaanka food ee loo isticmaalaa.
قاب دسمتكو وكا كوين يعني مركا structure of the tango qaab dhismeedku uu ka sameysan yahay marka arabka arabka wuxuu ka sameysan yahay marka epiglottis qayb gadeelo hawaayo dabool ah oo hunguriga mareenka iyo hawaay neef mareenka iyo hawaay kala xiraya sidoo kale waxaa jirta idana balato farnaciil aad hawaa qaanso isku xireysa marka laftan oo ama dhuntan dhunta iyo hawaay iyo arabka waxa kala jira hawaay galas ibi galotis falvis hawaay mid ka mid ah hawaay marka saddex laablaab xub xabkeedka ah wuxuuna u dhaxeeyaa marka arabka iyo ibi galotiska ayuu u dhaxeeyaa saddexda marka waxaa kala waxaa ka mid ah marka barato galasol foldi iyo barato farnaciil foldi iyo galaso iba galotis foldi saddexdaas ayaa waxaa la isku dhahayaa marka saddexda labla sidoo kale waxaa waaye linku waa tan sul ayuu ka kooban yahay structure-ka of the tango oo waxaa waaye qeybtan iyadana waxaa waaye sanka ayay waxaa waaye saliidaynaysaa dhacaan ayay ka buuxaan linku folicalis ayay ka kooban tahay sidoo kale waxay wuxuu ka kooban yahay marka carabka sidoo kale wuxuu ka kooban yahay foramen sicam waxaa waaye bar dhexe ayuu ka kooban yahay oo sida ata istarajirka aa ku arki kartiinba qeyb kaloo kuwa salkas waxaa waaye terminalis qeyb waxaa waaye gadeelo oo haddana dhammaanayo sida oo saqafka oo si saqafka u egna waayen waxaa waaye dhinayaasha ayna xigaan sidoo kale waxaa waaye wuxuu kooban yahay marka qaab dhismeedkiisa balato glossal arch ayuu ka kooban yahay sidoo kale balato balatin tonsilar sidoo kale wuxuu kooban yahay fungiform babilai wuxuu egyahay marka qaabka sida mushroomka camal u egyahay filiform ayuu ka kooban yahay babila isagana wuxuu egyahay sida antenada camal u egyahay foliate babila ayuu ka kooban yahay sida isagana caleenta oo kale u egyahay marka waxaa kaloo jirta iyadana waxaa waaye qeybta carada ee jirta waxaa waaye abacus loo yaqaano carada qeybtan hore ayaa loo yaqaanaa marka intaas ay ugu muhiimsan meelahaas ayayn ku kala yaalaan sida aad ka arki kartiinba marka waxaa waaye waxaa isku xireynaa marka sababto ah waxaa waaye tangu iyo nosku waa lisku daraa labadoodaba waxaan loo adeegsadaa chemo receptor ayaa loo adeegsadaa dareen qabtayaashan loo yaqaano kemikaalad dareen qabta oo kemikaalad ayay adeegsadaan laakiin sidka wuxuu adeegsanaya ama isku waxay adeegsanayan photo receptor ayay adeegsanayeen testisan smell waaye dhadhanka iyo urinta specialized neuron in your body called sensory receptors enabling you to taste smell hearing smell hear see and touch and to detect emotion and temperature waa dareem qabtiyaal oo gaar ah waa ku yaalo hawajirka kuwaasoo loo yaqaano marka dareem qabtiyaal dareeme kuwaasoo marka awoodo marka inay wax dhadhamiyaan inay wax uriyaan inay wax maqlaan inay wax arkaan inay wax taabtaan sidoo kale waxay ogaanayaan marka socodka iyo waxay ogaanayaan iyo heerkulka the sense of the taste and smell are stimulated by chemical list and often function together dareen qabtiyaasha la isku yiraahdo hawrinta iyo dhadhanka waxaa kaciyo marka kemikaale ayaa kaciyo waxaynu wada shaqeynayaan marka si wada jir ayay wada shaqeynayaan specialized receptors located higher in the nose responsive to chemical in the eye and you send the information to the olfactory bulb in the brain marka dareen qabtiyaashan oo gaarka ah waxay ku yeelan marka qaybta sare ee sanka waxayna ka jawaab celinayaan marka kemikaalada oo la socda hawada kuwaasoo hadana u sii diraya
فريمها دريم قبطياشة لو يقانو دريم قبطياشة أورينتا كواسو كو يال مركا يندابرين مسكا تستي بادي سار areas of specialized chemical receptors on the tongue that detected the tests of sweet sour saltis and Hawaii and beta oo dhadhanka ayagana waxa waaye waa dareen qabtiyaal ama kemikaalad oo gaar ah waaye oo kuwaas ogaana marka dhadhanka waxaan ku yaalaa marka carafka ay ku yaalaan qaybtiisa sare waxaan ogaanayaa marka dhadhan oo ka mid ah marka macaanka qaraarka iyo dhanaanka iyo cusbada ay ogaanayaan this is waa sidii u kala horeeyaa marka is sweet waxa waaye macaankii soor waxa waaye dhanaankii saltis cusbadii aan iyo bitter iyo qaraarkii this receptor is detected the difference combination of chemicals in food kuwaani marka waxa waaye waxay ogaanayaan dareen qabtiyaal kala duwan kuwaasoo isku dhafan marka oo kemikaalo isku dhafan kuwaaso laga helayo marka in food and how I send this information to another part of the brain farinta marka waxay u diraa marka akhbaarta waxay u diraa marka maskaxda ay u diraa the receptor associated with the test and smell and are shown in figure 1.14 ana waxa lagu tusay marka sawirka 1.4 ayaa lagu tusay dareen qabtiyaashan la isku yiraahdo marka dhadhanka iyo urinta bal labada waxa waaye waa wada shaqeynayaan signals fariimaha from this receptors work together fariimaha oo la soo diray marka waxay wada shaqeynayaan marka si wada jir ay wada shaqeeyaan to create waxay awuraan marka combined effects saameyn oo isku dhaf ah in the brain waxaan la geynayaa marka maskaxda ayaa la geynayaa function of the nose shaqooyinka uu qabto waxa waa sanka sanka waxa waa horta is meel waa urin waxba urinaya filter oo sidoo kale wuxuu kala miraya ama kala saaraya hawooyinka iyo kala saaraya wasaqo dastiska soo raacay waamin sidoo kale hawada ayuu qoynayaa ayuu hawaa diirinayaa masterin sidoo kale hawada ayuu qoyayaa hawaa capturing sidoo kale wuxuu qabanayaa marka forian materials in aban dentis mucus marka sanka waxyaabahaasna waxa uu qabanayaa marka cartilage si ay u leeyahay ka qaybo oo cartilage ah oo kala ah marka nasal bondiska maxilla septal waxa waa cartilage waxa natera lateral waxa waa cartilage major alar cartilage minor alar cartilage iyo fibro fatty tissue markii oo shaqada oo qabanaya marka meelahaas waxa waa gududkaasi iyo waxa waa hawada markii ay marayaan marka waa la qoonaya marka sidaas waxa waa shaqooyinkaasi iyo qabanaya marka oo in oo meesha la qoyo then marka waxa waa mucus iyo ay lagu sii deynaya marka sidaas shaqooyinkaasi iyo qabanaasi waxa waa waxyaabaha oo banaanka imaanayo si loo hortago disease of nose sanka wuxuu ku dhacaya cudur ayaa ku dhacaya waxaa ka mid ah allergic rhinitis ayaa ka mid ah sanboorka sinusitis ayaa ka mid ah oo inflammation of the sinusitis in waxa waaye gududka oo sanka ay caabuq ku dhaco epictaxis waa dhiig ka yimaada waxa waaye sanka waxaana la iska dhaxalayaa marka somalida qaarna waxay u yaqaanaan marka dhiig bax oo sanka ka imaanayo marka qof waa baluu kala duwan yahay marka waxa waaye kuwa waxa waaye sanqaroor iska dhahayaan marka waxaan gudgelinayaa iyadana waxa waaye tangu iyadana soo koobayna function of tangu shaqada uu qabanayo tangu is a vital chewing and how is swallowing food wuxuu marka waxa waaye kaalin muhiim ka qaadanaya markii cuntooyinka la ruugayo iyo cuntooyinka la qaayo ayuu kaalin muhiim ka qaadanaya as well as waxa waaye for speech waxa waaye hadalku ayuu
noo qabanaya. Markii aan hadlayn waxaan ka hadlaynaa carabka, haddii carab aan lahaa lahayn maba hadlayn. Tengu for a testing, sidoo kale tengu wuxuu noo qaabilsanyahay marka dhadhanka oo ka mid ah marka afar include for testing waxa afar dhadhan oo ka mid ah sweet, macaanka, soor, dhanaanka, bitter, iyo qaraarka aan, iyo saltisiis meelahaas ayayna ku kala yaalaan. Marka meelaha cusbooyinka laga dareemayo, marka dhadhanka laga dareemayo. Diseaseska waxa waa tharas ayaa ka mid ah fungal infection waaye. Tharaska waxa waaye fungi ayuu sabab waaye. Carabkan wuxuu noqonayaa qaab oo kareem kareem camal yeelanayo, cadcadaan ah. Sidoo kale carabka waxa waaye cudurada ku dhaca waxaa ka mid ah tumoros, kanser ayaa ka mid ah. Kanser waa abnormal of that growth. Carabka waxa waaye in korinkiisa oo bato. Psoriasis, psoriasis inflammation of tengu, in waxa waaye carabka sidoo kale oo caabuq yeesho. Then kabacdina carabkii waxa waaye dhibca dhooya yeelanaa. Halkan ayaan ku joojinaynaa nus iyo tengu. Waxaan kasoo faanay nus maxaa la lahayaa qaab dhismeedkiisa. Sidoo kale waxaan soo faanay cudurada iyo shaqooyinka. Sidoo kale waxaa waaye tengu, sidoo kale siin waxaan kasoo faanay tengu maxaa la lahayaa qaab dhismeedkiisa iyo shaqooyinkiisa iyo cudurada ayaan kasoo faanay. Marka halkan aan kusoo keenaynaa dhageysigiina aad iyo aad ugu mahadsantihiin.